xisbiga kulmiye ayaa in ka badan 10 xafiis ka furtay degmooyinka gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa kuwaas oo kala ahaa 26 Juun Koodbuur Gacan Libaax Axmed Dagax mas'uulinta gobolka Maroodijeex ee xisbiga kulmiye Maxamed Iid Dambil iyo gudoomiyaha ku xigeenka Cabdiraxmaan Jaamaca Hariye ayaa iyagu kormeeray xafiisyada kala duwan ee laga furay magaalada Hargeysa waxana ay khudbado la xiriiray dardargelinta hawlaha ololaha xisbiga kulmiye u jeediyeen dadweynaha ku sugnaa xafiisyada halkaas laga furay halkaasii ka hadlay mas'uulinta xafiisyada degmooyinka ee xisbiga kulmiye oo sheegay in ay soo dhaweeyeen xafiisyada loo furay waxana ay sheegeen in ay u heelan yihiin sidii loo dooran lahaa gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxana ay yiraahdeen waxa weeye dandaaran dhaw qof kasta oo ay gelin ay bitriya sidii isku dhigay waxa calaamadaha lagu yaqaan xisbiga kulmiye qof kasta oo soo mustiri hawl shaqo leh ولا اي جميع هذه الشركه سيتعدي كل شيء سيتعدي يا هذه تعي تبني في الخدمه كثير هذا بدر سر كل يوم بدر دائما في سكر بدر بدر تمشى في سكر على مشى ابدا في الرجل هو بدر بدر لا في اللي هو هلاي في يوسف بن حفيص هذا كمان اللي بيجي ما هو في سكر ممكن يجي حفيص حافظ كتر لا فر يوم حافظ كتر سين ونص محمد وحافظ بقول شو بقول ثاني سمي كل يوم miyaa guuleysto hadaa xafiis kan waa xafiis maanta ku soo biiray maaha waa xafiis ilaa markii kulmiye la bilaabay la jiray la joogay maanta la garab taagan xisbiga kulmiye maanta mid dir waa xaafadan waxa ka soo baxay dad fara badan waliga noolaleeyahay 14 sanadood baan in xisbiga kulmiye waxaan idinla garab taaganay anagoon maal idin ka rabin aad idin ka rabin waxaan idinla garab taaganay heel iyo hooba xisbiga inuu guuleysto sa balan ma Maxamed Xuseen Jaamac Star TV magaalada Hargeysa.